dolbo haysa waxa ku sufaysnayd wala wadaagay qadiicha ee khaas ahaan Soomaali iyo dambay ka dhimatay qadiicha asanana ku dareen weyn baan u sii dareemayna moogtahay waxa bixisanaaga baxda qadiicha ilaa una xaris qadiicha waxan ka imid aan u arkaysa ee qadiichana ee in badan waad iga aragtay miidiyaha anigoo ka hadlay qadiicha arinteeda ee maanta dhimatayna insha Allah taala qadiicha maxamed diray loo bimeyno safar dheer soo gashay Hargeysa ka timid een bal een xusuustaada iyo een siday u saameeyday qoyskii ay karar taqday wallahi niyo hoow ee de waxan aan ku misaalo ma garanayo ama baan idin ku sheego geerida maanta nagu timid ee Soomaalida ku timid khaas ahaan anagu wax weyn baan u dareeminaa insha Allah waxaanu sameynayaana ee qadiicho waxaanu sameynayaa qadiicho maxamed diiriye iskuul dadka caruurta ogoonta iyo dadka moogtahay dhibaateysan moogtahay muddo yartaa wax lagu baro magaceeda aanu ku qori doona Hargeysaana ka sameynayaa insha Allahu taala dhulka waanu haynaa insha Allah waxaanu sameynaa iskuulkaas oo ku xasan doona qadiicha qadiicha saa ku iloobimeyno insha Allahu taala magaceeda ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees